hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa qalab caafimaad oo kala duwan waxa ay gaarsiisay isbitaalka weyn ee Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee dalka kuwaasi oo u adeega bulshada Soomaaliyeed qalabkan caafimaad ayaa waxa ka mahadceliyay maamulka isbitaalka Madiina kuwaasi oo ay ku jiraan oksijiino madaxa caafimaadka hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa ka warbixiyay qalabkan caafimaad ee la gaarsiiyay isbitaalka Madiina waxana gargaarkan sidoo kale ka mahadceliyay maamulka isbitaalka Madiina maanta waxaan halkan u taaganahay inaan soo gaarsiino isbitaalka weyn ee Madiina ee bukaanada ku jira deeq isugu jirta maxaal yiraahda agabka caafimaadka ee loogu talagalay dadka maxaal yiraahda ku waxyeeloobay colaadaha waddanka ka socda ee ku waayay adimadooda deeqdaas oo isugu jirta qalabka maxaal yiraahda wiljeerada shilkayaasha iyo dhammaan alaabta loogu talagalay dadka waxyeelada xooggan ay kasoo gaartay adimada runtii dadkaas oo aan la qaybsanayno xanuunka iyo maxaal yiraahda dhibaatada maxaal yiraahda soo gaartay ayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo kaashanaysa هذا عالمي قال لي هذا رحمة وول وايد وحي سو جارسيان اسبيتال كمدينة كنتي سيدو كلا اسبيتال مدينة وحان سو جارسيني قلب كأكسجين هذا وأيضا الله هو ترجع لي إن محالي هذا بلشدة صومالية اسبيتال كإيماني سا لوجو عاوية وحان طبعا كنتي أمها علينا هيدا رحمة وول وايد oo ay deeq noo soo marsiyeen noo keenay walaalaheen maxaa la yiraahdaa hay'adda maaraynta masuuliyiinta qaranka oo ka socda agaasimaha hay'adda masuuliyiinta qaranka iyo madaxda kale la socota guud ahaan waxaan leenahay aad u mahadsan tihiin runtii ka isbitaal ahaan annaga sida aad ogtihiin burburkii kadib isbitaalkan wuxuu u taagnaa saacad walba 24 saacad dadka soomaaliyeed waxyeelada kala duwan ay kasoo gaaraan dhaawacyada iyo qaraxyada dabcan indhihiina saad ku soo aragteen waxaa jiifa ilmo yaryar laga keenay shabeellada hoose gaar ahaan buulomareer waxaad soo aragteen sidoo kale dad laga keenay laascaanood oo qaba maxaa la yidhaahdaa lugaha qaarkood ka jaban yihiin qaarkood xubnahoodu ku waayay dabcanna alaabta aad noo keenteenna aada bay yacnii faa'iido ugu tahay bukaanadaas oo aad bay maxaa la yidhaahdaa markii loo sameynayo fisioterapiyada هذا نادي كما علينا دينا عاكله هي أدى مارينتا مصيبوين كقرنكا يا جرجر جرسي سيد الدنيا أحقواسي أو كسوجنا دقمة كحدة قبل كان يبنادر أجسمها واحدة جرجر كهي أدى مارينتا مصيبوين ك سهرة علي يوسف يا كور بحسي جرجر كان الرحمن الرحيم وحنتا قلنا هاي دقمة كحدة وعن مانتا عن كقيبيني أنا عقب معاونا سكوتشي رادر يا كبو معون iyo cuntada nafaqo ilmaha yararka ah oo nutrition ka qaba waxaan halkaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Rahma Worldwide oo soo gaarsiisay deeqadan uguna tala gashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato waxaan u mahadcelinaynaa si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa wakiilkeeda magaalada Muqdisho Mr. Ami oo muddooyinkan ba maaragtay dadaal ugu jiray sidii agabkaas ay hay'addu uu wakiilka ugu yahay uu ugu wareejin lahaa hay'adda maaraynta masiibooyinka isla markaasna uu ay uga shaqeyn lahaayeen sidii loo gaarsiin lahaa hugaan iyo waxyaalahan isugu jira qalabka nutritionka qalabka waxbarashada oo buugaagta ilmaha ay wax ku bartaan hay'adda Rahma Worldwide waan aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalkeeda waxaan u rajeynaynaa inay intaan in ka badan inay si laba laabto oo waxaan wax ka tayo fiican oo ka maartay Soomaaliya dar uma cil qabta laakiin waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay gargaar kale u baahan tahay iyadoo maartay wadanka uu hareeyay dagaal abaaro iyo fatahaad hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay laba jibaartay gargaarka kala duwan oo ay gaarsiinayso dadka ay saameeyeen fatahaada iyo abaaraha ku dhuftay Soomaaliya sidoo kale hay'adda ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiisay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho